سلام من الله عليكم ورحمة الله وبركاته أخيار تيدا قيمة يقدر انت مدونة نغلا سعودة واربا انت ورغيس كسيتي كسور دواد قضبادي ناني دين كايو مانتا واربا انت ورغيس كسيتي أرديدا جامعة ديري دوا امتحان كو قادنا إسايا مانتا كو حروتي جامعة سي سيو بري اوقاتان امتحان كفصل كالبي تبناد سيدوك الواربحين ايادين كاينا laa boqol oo haween ah oo laga soo kala xulay ganacsatada yaryar ee maamulka magaalada Jijiga oo shaqsigiiba loo qaybiyay 100,000 oo bir oo deyn ah si ay noloshooda wax uga bedelaan. Sidoo kale warbixinteena waxaan ku soo qaadanaynaa ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya oo maanta soo gaaray caasimadda deegaanka Jijiga isla markaasina si diiran loogu soo dhaweeyay. intaas ya akhyaari waa qodobada wararkeena caawa haatanna ku soo dhawaada iyagii oo fidsan aan ku bilaabay ardayda ku qaadanaysa imtixaanka jaamacadda Diri Dhabe oo kasoo kala xiroonaysay dugsiyada sare ee gobolka City iyo Diri Dhabeba ayaa maanta ku xirootay jaamacadda si ay berri u qaataan imtixaanka fasalka 12aad qaar ka mid ah ardaydaasi oo wareysi la yeelan ayaa nooga warbixiyay si ay imtixaankan ugu diyaar galoobeen iyo waxyaalaha ay filayaan. Intee lagu soo diyaarisay balac? Waan soo saaray wixii 10 la igu dhigay 2 bilood baad aan la siiyay. 2 bilood aan soo qaadanay. Shalay shil baan galay Ilaahay ma nabiyay. Darawalkiin baa ku noqo waa ka nadiif Ilaahay wax kanay. Waan gartay. Waa ka. Marka diyaar garaguna aad buu fiican baa isla diin. Aad buu isku fiican diyaar garag. Waa. Hadra jeerisa. Yaa inaan la day taxaq. Hay. Waa ka. Aad baan u diyaar garowney oo ku tala galnay insha Allah wax. wax walba oo naga baahan jiray kulay xabaab baan qabanay. ee naftada ahna aad ma sha Allah aad ma diyaarsanahay insha Allah waxaan rajaynaynaa gool iyo inaan guulaysano gudubno haye idinka Ilaahay saas waxaan rajaynaynaa insha Allah maxaad ka rajaynaysaa bal imtixaanka inuu Ilaahay in khayr nooga dhigo si fudaan uga gudubno oo madaxtaan aan dibaca hoose wax lamida aan ku aan iyo wajahmo aan ka arkin oo gool iyo farxad ka gudubno rajaynaynaa insha Allah idinka Ilaahay dadkan waa la bedelo jaamacada lagu mariyaa walaal haye inaan natiijo fiican ka rajaynaynaa haye waa ka laba bilood baan la siiyay labadii bilood ee si fiican ma wax barna madax xafiiseedku si fiican ma noo garab taagnay haye waa ka hadda maanta yar garow inaad buu fiican yahay aad iyo aad buu fiican yahay kow inaan helaan maanta ku rajaynaa dadii haye aan sanad kan ba kaga tuurnaan doktor xiroonaan doonayna haye waa ka wala sidoo kale qaar ka mid ah waalidiinta ayaa sheegay in imtixaankan in ardaydan ay heli iyo hooba la garab taagayeen isla markaasina ay dhiirigelinayaan si imtixaanka uu keenan natiijo hor leh waxaan u imaaday insha Allah jaamacadda oo lagu xaroonayo oo inantay deerta ku xaroonayso marka ayadan soo galbiyay oo macnaha aan ku xariinayo jaamacadda ka insha Allah waalidiintu waxa ku dhiirigelinayaan inay ardaydooda u soo duceeyaan inay macnaha systemka socdo cusub insha Allah ay la jaan qaadaan anagana ardaydeen waxaan Ilaahay ka baraynaa iyagoo farxad oo macnaha waxaan ka sugeynay in intii 12 sano ku soo daalnay in imtixaankii insha Allah ku soo dhibaatoonay in ayagu wanaagsan ay noo soo noqdaan insha Allah dawladdan waxaan ka rajaynaynaa ardada masuuliyadooda ayaga qaaday siday u qaadeen inuu Ilaahay ku asturo ayagana oo sidii ayaga maanta waalidiin ah ayaga aabo ah ayaga hooyo ah annagu waan harnay telefoon aan kala xiriirnaa ma hayno marka inay masuuliyadooda siday u qaadeen ay ugu soo baxayaan ay Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ka rajaynaynaa insha Allah siga 12aad wuxuu mar walba ahaan jiray mid midow badan baa ku dhex jiray ardayda ka soo baxaysa waxa soo baxaysa arday aan tahay lahayn iminka qofkii wax soo dhigtay uu baa imtixaankan heli doona sida ka muuqato marka aad baan soo dhaweynaynaa ardaydaduna aad baa isku soo diyaariyay iminka intii ugu badnayd way galeen wax badan may harin hadda way wada xiroodeen mise arday baa idin fadhiisanaysa imtixaanka natural science-ka ama cilmiga dabiiciga ka madrasad ahaan ama haajacalin dugsiga al-falaah islaamiga iskuul waa boqol arday baa noo fadhiisanayso kuwii ka horreeyey saddex class baan ku haynaa maxaa la yidhaahay annagu 12-ka class wuxuu ahaa socialka way xiroodeen way ka soo bixeen imtixaanka way dhammaysteen si fiican ugu dhacay laba classna imikay xiroodeen oo maxay dhahay sociala naturala marka intaa arday aan noo xiranayso gudaan imtixaankan fasalka 12-aad oo qaybtii hore si nabadgelyo ah ku soo gabagabowday ayaa qaybta labaadna berri si habsami leh uga bilaabi doonta jaamacadda Diri Dhabe taasoo ardayda dugsiyada sare ee gobolka City iyo Diri Dhabe ay ku xiroodeen jaamacadda si ay berri u qaataan warbixinteena caawa ayaan ku guda jirnaayee sida laga warqabo
moogta in dhixda ku taala magaalada Casbuli ay maalin kasta iska qulqusho dhixdaasi isla markaana u baahan in laga faa'iideysto biyaan dabiiciga ah ee iska qulqulaya magaalada Casbuli taasi oo aad moodayso inuu wabi agmaro ayaa shacabku ay daawadaan isla markaana aan laga faa'iideysan waana magaalada Casbuli ay ku taala goob istaraatiiji oo ku aboon falashada beeraha waana sidoo kale agmara dhixdaasi oo iyagu daadka ka soo rogmada guud ahaan dhixa isku soo dardaray ay qulqusha inta u badan xilliga sanadkii isla markaana u baahan in la maalgashado haddaba qaar ka mid a maalqabeennada ayaa ku dhiiranaya sidii ay uga faa'iideysan lahaayeen isla markaasina hadda raba inay ka bilaabaan falashada beeraha aaggaasi Casbuli iyagoo sidoo kalena uu dhibaatooyin fara badan uu ku hayo geedka keligii noole ee waangeyga waxaana sidoo kale dhibaato ku haya wadda xumada taasi oo shacabkan caqabad ku noqota xilli roobaadka oo magaaladaasi ayna waxna gelin waxna ka bixin una baahan inuu loo sameeyo waddo ay isku xi wafdigii hogaaminaya ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Jigjiga waxaana isku soo dhoweeyey wafdigan ballaan oo horkacay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen xirsi gaani iyo wasiiru dowlaha wasaaradda ra-iisul wasaaraha iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta ayaa waxaa si diiran u soo dhoweeyey mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida isla markaasina garoonka diyaaradda ee Gradwile waal aada ugu soo dhoweeyey wafdigan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Gradwile waal ku qaabilay madaxda xafiiska xisbiga barwaaqo injineer Shaale iyo sidoo kale wasiirka xafiiska maaliyadda mudane Cabdiraxmaan Xasan hoggaanka xafiiska nabadgelyada mudane Dayib Axmed Nuur iyo mas-uuliyiin kaloo hir deegaana akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudane inta ayaan ku soo afmeerinaa warbixinteenni caawa intaan warkan war lamida ku kulmi doono waxaan idinku dhaafayaa fadlan haddaad nagu cusubtahay like iyo subscribe ha naga hilmaamin haddaan la joogtayna waad ku maasantay la joogistaada tan ee kulanti dambe amaana Allah.